عمران إكرم الله خان وحاو سند كي كون سغال بغل لبي إيه كنتن كي كرداشي مغالة لاهور إيه عاتمة دا قبل كبون جابه وحاو يران تي سي أها شخصي جعل كبدا كريكت كان لو يقان إيه عانكا كاه ودامدا هندية إيه باكستان انتاسي او عمر كي دنبا كون نغضى حدق سيوين وغا عانا إسلام مركاسي ندل كيسا كومة تلا عيارة ودنكا قدي إيسا إيه دود ديسا وكا دعاي سند كي كون سغال بغل لبي إيه سغاشن كي عمران خان وحاو سي كما دنبايس أه وغا فريست عيارة إيه سيدا وين لوغو برتي إيه كريكت كا إساقا او حلقا سي كدبنا وغا أي هولي إيه سغار كا دينا عاوح برشاد عمران خان وحاو وحكو برتي ودنبا باكستان إيه دلكا إنجريس كا isagoo oo noqday khabiir dhinaca falsafadda iyo aqoonta dhinaca dhaqaalaha ah sanadkii 1999kii Imran Khan waxa uu guursaday gabadh asal ahaan yuhuudiyad ah balse qaadatay diinta islaamka taasi oo lagu magacaabo Jamima Goldsmith gabadhan oo u dhashay laba wiil oo kamid ah ubadka Imran Khan waxa ay kala tageen sanadkii 2004tii xilligaasi oo lagu duray ama lagu dhaleeceeyay asalkeeda yuhuudiga ah sanadkii 1969kii ayuu Imran Khan si rasmi ah ugu soo biiray siyaasadda dalka Pakistan isagoo oo xilligaasina aas-aasay xisbiga ilaa maanta uu hoggaaminayo ABTI kaasi oo halku dhig looga dhigay cadaalad bini'aadantinimo iyo ixtiraam xisbigan oo saaxadda ku cusbaa waxa uu masraxa la soo galay siyaasad dhinaca kale u jeedisay majarihii dalka Pakistan isagoo oo laf dhuun gashay ku noqday hoggaamiyihii xilligaasi Pakistan horboodi jiray ee General Pervez Musharraf sanadkii 2007 waxaa Imran Khan la geliyay xabsi guri looga gool lahaa in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqiisii dawladda ka dhanka ahaa ee ay isaga iyo xisbigiisu wadeen balse muddo kadib waxa uu ka baxsaday xabsi gurigii lagu hayay isagoo oo intaa kadibna ku biiray kacdoonkii ardayda mucaaridka ah ee jaamacadda Punjab sanadkii 2013kii xisbiga Imran Khan ABTI ayaa ku guuleystay 70 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha sharci dejinta isagoo oo sidaana ku noqday xisbigii saddexaad ee dalkaasi ugu kuraasta badnaa in balse sanadkii 2014kii waxa uu dawladda ku eedeeyay in la sameeyo wax istabamarin iyo musuqmaasuq lagula kacay hannaanka doorashada waxa ayna isaga iyo taageerayaashiisu bilaabeen barnaamijyo lagu diiday yahay hab maamulka raysal wasaare Nawaz Sharif oo ay ugu baaqeen in uu xilka iska casilo isaga oo gabi ahaanna iskaga baxay wada xaajood u dhaxeeyay xukuumadda talada hayse iyo xisbigii uu hoggaaminayay sanadkii 2018kii xisbiga Imran Khan ABTI oo kaashanaya xisbiga madax bannaan ayaa ku guuleystay doorashadii dalkaasi lagu qabtay iyadoo oo sidaasna uu Imran Khan ku noqday raisul wasaarihii 2020-aad ee dalka Pakistan sanadkii 2020kii waxaa Imran Khan lagu amaanay habkii uu u badbaadiyay dhaqaalaha dalka Pakistan maadaama oo xilligaasi dunidu uu saameyn ku yeeshay xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 oo horraantii bishii Abriil ee sanadkii 2022kii qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Pakistan ayaa sheegay in ay xilkii ka qaadeen Imran Khan oo dalkaasi soo hoggaaminayay tan iyo 2018kii iyaga oo ku eedeeyay wax istabamarin iyo ku lug lahaanshiyaha kiisas musuqmaasuq oo dalkaasi ka dhacay hase yeeshee taageerayaasha laacibkan shacbiyadda badan ku dhexle ayaa ganafka ku dhuftay go'aanka ay baarlamaanku soo saareen iyaga oo bannaanbaxyana ka dhigay meelo badan oo ku yaala dalka Pakistan sanadkii hore ee 2023kii dowladda Pakistan ayaa xabsiga u taxaabtay Imran Khan iyada oo markii dambena lagu eedeeyay in uu sameeyay ku tag rifal awoodeed xilligii uu talada hayay Imran Khan oo haatan da'diisu tahay 17 jir waxa uu sanadkani dhigay taariikh la yaab leh oo soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii uu xisbigiisu guul ka keenay doorashadii 8-dii bishan looga dareeray dalkaasi Imran Khan waxaa lagu xasuustaa sidii uu ugu adkaa dhinaca wadamada reer galbeedka kuwaasi oo uu marar badan diiday in uu fuliyo qorshahoodii ku aadanaa qaaradda Aasiya iyo weliba gudaha dalka Pakistan hooy orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka berbera tuna hooy xabada weyn ayaaba 10 kunahe hooyo 2 madhig noo soo iibi waxaad geybsaa laamula kalluunka dalka oo waaweyn kalluunkii dalka berbera tuna labada waaweyn waa 20 kun maxaad ku dartay kalluunkii dalkan ku daray
ودلكن مورشدوها وواي ميانا مغلين ايه بربرة تونا ما مغلين وابتا وين تدوينو عونا تدوينو عونا تدوينو عونا